gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Hodan ee gobolka Banaadir Axmed Saciid Cumar ayaa waxa uu maanta kormeer ku yimid muassada Macalin Nuur oo ku taala waaxda Ahmed Gurey degmada Hodan ee gobolka Banaadir gudoomiyaha u kurgalayay xaalka waaxdan ayaa waxa uu horeen socdaalkiisa uu ku maray waaxdan waxa uu ka bilaawday muassada Macalin Nuur waxuna la kulmay xirta Macalin Nuur maadaama ay ku gudu jireen quraanka bilaha ah si gaar ah gudoomiyaha ku xigeenka amniga siyaasadda degmada Hodan Axmed Saciid Cumar waxa uu kulan gaar ah ula yeeshay khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo hoggaamiyaha guud ee muassadan isaguna kala xaal wareystay xaalka muassada iyo guud ahaan xaalka deegaanka maadaama uu yahay odayga ugu weyn ee degan waaxdan gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu kormeer kala duwan uu ku tagay waaxda Axmed Gurey qaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay isagoona dadka degan waaxdan weydiinayay sida guud u yahay xaalka amniga isagoo dadka ka xal wareysanaya amniga sida uu yahay sida horumarka iyo bilicda waaxdan waxayna dadka la wadaagayeen aragtidooda ku aadan degmada waxayna dadku u sheegayeen in xaalka degmada amnigeedu uu yahay mid xasiloon isla markaana muddooyinkii dambe ay ka reesteen shakhsiyaad loogu yeeray garanwaa oo mararka qaar falal amni dara halkan ka geysan jiray sidoo kale dadka deegaanka ee waaxda Axmed Gurey ku sugan waxay gudoomiyaha la wadaageen in xaalka amniga ee degmada ama gaar ahaan waaxdan uu yahay mid lagu xasilooney isla markaana waaxda ay wax badan ka qabatay amniga maadaama ay sheegeen in horey amni dara baahsan ay ugu hayeen ciyaalka weerarada ama ciyaalka loo yaqaan gangiska gudoomiyaha ayaa marka uu soo gabagabeeyay kormeerka uu ka sameeyay waaxda Axmed Gurey degmada Hodan ee gobolka Banaadir halkan ayuu shir jiray uu ku qabtay waxuna ka warbixiyay kormeerkiisa guud ee maanta uu ku saabsanaa bismillaahir rahmaanir rahiim waxaa maanta booqasho ku nimid moola caweyn ee Macalin Nuur oo wilaayada u ahaayo khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo ka socday quraan akhris bille ah anigoo oo ka qayb galay quraan akhriska bilaa ahay khaliifkana aan kulan gaar ah la yeeshay maadaama odaygii waaxdan Axmed Gurey gaar ahaan siigaal uu yahay moolacaana sidaan ognahay ummadda Soomaaliyeed way ka warhayaan waa moolac qadiimi ah oo taariikh ku leh jiritaanka bulshada Soomaaliyeed maadaama laga badbaadiyey nimanka qabaarishta Al-Shabaab moolacan wuxuu ku suntan yahay meel dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed loogu duceeyo ma aragtay barakadiisa iyo wanaagiisana ummadda Soomaaliyeed wax badan u taray adaa ugu faraxsannahay sharaf ee noo taa runtii inaan maanta soo gaaro oo aan quraanka iyo aan kala qayb galo iyo ducada meesha ka jirtay ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay inta jira ilaaha ku caafiyo quraanka meesha lagu akhriyay dalkan ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo baraar ha noogu dhigo waxaa sidoo kale to kormeer anigoo u kurgalay xaaladda ka jirta kaamirooyinka waaxda Axmed Gurey aanu ku tagay guriyaasha iyo bulshada qeybeed kala duwan anigoo la wadaagay fariinta inay kaamirooyinka ay gurigooda ku xoojiyaan ay ku xirtaan kuwa ku xiranna anagoo ku bogaadinay dhammaan waaxda Axmed Gureyna amarkii waa ay qaateen inta ugu badanna waa lagu xiray inta dhimanna proseskii waa u socda faa'iidada kaamirooyinkana waa ka warqabnaa oo waxaa waaye waxyaabo badan oo khatara ah oo magaalada Muqdisho gudaheed gaar ahaan degmada Hodan ka dhici jiran waa ay yaraadeen kaamirooyinka faa'iidada lagu qabo darteed waxaa kaleeto aan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada ku dhaqan waaxdan waxaan si gaar ah u wada hadalnay iyo sidoo kaleeto khaliifka aan ka wada hadalnay in badooyinka waaxda soo wada gal dhammaantooda laami interlog in la saaro maxaa yeelay dib u dhisi u baahantaa waaxdan annagoo maanta xaaladaas guud ugu kurgalayna hadana maamulka degmada bulshada aan matalno iyo dadka aan masiirkooda meesha ku joognaba inaan gurigooda ugu tagno annagoo ixtiraameyno mudnaan gaaran aan u hayno hooyooyinka iyo caruurta iyo aabbayaasha iyo dadka danyartay masaakiinta dhammaan guud ahaan ummadda meesha ku dhaqanba ahmiyad gaar ah noo tahay farxad gaar ah noo tahay waxa annaga u shaqeynaa waxay tahay idinka inaan idin imaano baahidiina iyo waxa qabtiina aan dib ula laabano feedback qurux badan iyo shaqo la yaqaano inaan inuu soo gudbino.
محايلي محان مسؤول كناي مسؤولية إن صارنا شقذين أتا وحتها إنا إذن كإذن شقينا إذن كأذين لجيسنا رأيجيني أفكارتيني يوحى مسنتيني يوحى أدمارتين كتبنا إنسان يوحى جعشين إن لينسو كريبا محان جعلنا أدانا مامل كدقمان إنا إذن لا شقينا دومي واحدة إلى شو دومي لانتا تمان وحن هيجن أناه هريها بين إنا كشقينا نبدينا هي بتقوجيني أمنيجينا يبلعديني إن دافدين إنا إذن كلا شقينا فرحت قارن نوتاي ومضى وحن قعد سنينا شعب كيبل شذبة إنا نلا شقيان نلا شقيان أمنيجا نلا شقيان بلعدا نلا شقيان نلافدة ما ملك دق ماذا الشعب كده سكو حرمان إسكلاش قيان أمانك يوحك استو أنا من سنة إن أنت أصب أي لقابن كرو أنت أصب يسوق بجبوه كلام هذا وما سنتين كرميرك يو شقلا أن ولنا نواسي جو كن دونا ما نقول دون تمد ماشان كوس إكاد دون تو نقول دون تمد عن سجوك تان وقبلنا وحياة كل دبر نواتنا واحد أنا ما تنا ما نشرف قاري نوتاي مولع يقليفك أجوي القرآن كي ومدة الصومال ماشي لو دعينا يو oo gobolka banaadir qaybeed kala duwan ay ka imaadeen ina maanta aan quraankii qod kala aqlino oo ducadana qod aan ka qayb qaadana runtii waxaan noo tahay sharaf gaar ah ahmed gaar ah noo tahay khaliifkan ixtiraami mudan gaar ah weena madama odagii waxdan u yahay ana somali shabeel tv waxa ahmed gure degmada hodan ee gobolka banaadir internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة